السلام الله عليكم كسو دوادا حكتا كوبان التلفزيون كسي بي ولا بس عدنا تكذوتان حكتا كوبان وحن كسو قادنا هاد بحالة دا كشرتا دوني دا انت وقبضن ورباهن تنا اي اشا كو هاي سه اي فلان غين سو مانتا وحميس كينو سارن او مرتدا اي سحاق وكاشي وينو غرفين دونا دورشدي إيتوبيا يسدو كلي اسبدلاده كسودا دالكاسي ساحا كوسو دو بوغورين اي والله حسنت يا حمسو ان سيدين لا سكنو ان ميكا دوان احدل ايتوبيا لو دورتي مدحوينا عصوبه ما لو مغعابي ان نيكا waxaa la yiraahda تاي ود غرانايسا او سيركا ريمها دبدا ادنا اوغ سو موقدي فغارياش عالميغا بليوهي لا سو دافاي ان ونن عانا لا يقانو داديس وا لخدن يستيتير oo imika wax noqonaya madaxweynaha shanaade wax la yiraahdo dawladda federaalka Ethiopia ee wuxuu ku aan baxay magaca ah Denjire ama safiir sida loo yaqaan ee imika sirka arrimaha dibadda Ethiopia waxa oo sanadkan bilowgiisii loo dhiibay magacaas oo ka baxay tolikii guuleystay ninkii kale maxay tolay Hamso oo kalfadhi wada jir ahba loogu doortay ama loogu magacaabay madaxtinimada madaxweynaha ugu sareeya Ethiopia oo yeesheen labada gole ee maxay tolay shacabka iyo kan baarlamaan ee aan raahay maxay tolay baarlamaaniga ah ee dalka Ethiopia ee federaaliga aan raaho labada gole doortay ee waxa uu helay saddex meelood oo laba meelood oo sida sharciga Ethiopia dhigayna hadii uu maxay tolay madaxweynuhu helo laba meelood saddex meel waxa weeyaan saas uu ku ansaxay afar boqol iyo toddoba iyo siddeetan xubnood ayaa u ogolaaday madaxtinimadiisa oo aqbalay shan xubnood oo markaa miiska ka maqnaayo xamsi markaa ninkan taariikhdiisa weyn ka warrami doona way ma la oran karaa isxaaq ninkani maadaama ugu cadcadaa sanadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda welibana gaar ahaan kuwa geeska afrika iyo sidoo kale kuwa ethiopia dunida kula macaamisho ayaa ku hantayba xilkan aad ka weyn ee madaxweynaha ethiopia niyo hortay marka la eegayo prime ministerka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka la isu eegayo ethiopia dabcan way kala saameyn badan yihiin oo imika hadii waxa weeyaan ay dadka weydiinaan ana madaxweynaha ethiopia ma taqaan waxay u badan tahay inaanay dadka badankoodu garanayn gabadhii ugu dambeysay waxa weeyaan lamaba aqoon marka waa maamus iska maamus baan malaynaya waxa weeyaan way macna badan ma laha ninkan xamsu wax ku dhashay oo ku soo jeeda gobolka Dibaarag ee waxa weeyaan waxay tolay ama gobolka Maxarada magaalada Dibaarag buu ku dhashay ee waqooyiga Gondar halkaas ku soo xanaan qaaday waxbarashadiisa jaamacadda Addis buu ku qaatay marka cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah mastertiis waxa uu ku qaatay dalka Ingiriiska oo ka bartay arrimaha dabcan siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyadda waxa weeyaan shaqooyinkiisa hadii aan eegno waxa weeyaan iyaguna aad bay u badan yihiin 30 sano oo waxa weeyaan khibrad diblomaasiyadeed ah ayuu leeyahay ka xamso shaqooyin badan buu soo qabtay saxaaqaan marka shaqooyinkiisa laga yimaado ninkan muxuu caan ku yahay xamso wuxuu caan ku yahay dabcan Denjire eliga Denjire caan ku yahay dalka Ethiopia oo ku gooli 30 sano waxa weeyaan ku soo dhex jiray arrimaha diblomaasiyadda iyo waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Ethiopia wuxuu ka soo shaqeeyay meelo badan mar buu soo noqday ergiga joogtada ah ee qaramada midoobay ee Ethiopia oo halkaas uu fadhiyo Masar buu ka soo shaqeeyay Mareykanka Los Angeles uu joogi jiray Sweden meelo badan buu maxay tahay Ethiopia ku matali jiray oo fagaarayaal caalami ah iminka waxa aad loogu xasuustaa ishaynta kala dhaxaysay Masar iyo Ethiopia kiiska noocaas ah ayuu aan ku aan baxay waxa tolay iminka aad loogu yaqaan iyo kan dabcan iminka taagan ee Soomaaliland iyo Ethiopia ama Soomaaliya u dhaxaya Ethiopia oo aan ku noqday shirarkii ugu dambeeyay inay qayb ka ah way madaxweynaha hadda la doortay waxa uu ka soo jeeda gobolka Amhaarada Amhaaradan way kacsan tahay hal ma uu heli doonaa dhibaatadii gobolkaasi ka taagnayd niyo warunta gobolka Amhaarada ku soo jeeda gobolka Amhaarada sanooyinka ugu dambeeyay ama sanadkan laftirkiisa ugu dambeeyay wixii ka dhacay wada ogeyd waxa weeyaan dagaalo aad u xoogan meelaha qaar ay la wareegeenba madaxweynihii ka degtay xilkan ay wareejisay waxa weeyaan siday sheegtay ee golaha fagaare caalami ah fagaare weyn ay ka sheegtay waxay macnaha leedahay waan ku fashilnay in aan isku hayno hay'adda dowladnimada Ethiopia iyo dadkeeda iyo shucuubteeda oo de sideetan wax ka badan oo waxa weeyaan kala dhaqan iyo diin duwan baa ku nool meesha moogtay marka
in uu wax ka qaban doono danyo wax weeyaan wax la saadaalin kara maaha maadaama gobolkuna deesidiisa oo aan ninkani jabhadan ka soo horjeeda amxaarada dagaalamaysa ee xeetoolay la dagaalamaysa dawladda oo isagana dawladdi kamid yahay waxa filaya faanada waxba kama qaban karo xawayn tabashadeeda iyo gobolka amxaarada tabashada qabaan ka qabaan dawladdaadu way ugu dambeyn bal xaaladda guud ee dalka Itoobiya xamso xaaladda guud ee Itoobiya mar walba waxa weeyaan ما لها سعادات ما لها كل بس يبين قنيسة مستقبلها نتوب يحل ما لنا إن حوية نيمكا يواجه يسو مرحلة ذي وقت كام دامو نيمكا دوانا كصوب حلا بس إنه تكري يقول قلت لي تقال هذا علوس حوية أم حارض يو أرمى ذي لفتر كود تبي شوي بدنا أي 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 مشينا يانا نيمكا تقال دوانا أي أي وقوي ناين حوية وير ريو waxay tolay haydii gargaarka caalamiga ah ee la beegsanay oo iyaguna meeshii saga cararay gaajada iyo macluusha iyo yidna xawayaan saameyn weyn dhalisay een fatahaadii iyo dhul go'yadii dhawaan dhacay iyaguna waxay tolay xaalada kala keenayo dadka cabanaya dawladdi wax weyn ay aad u soo badanayaan marka xaaladda guud ee Itoobiya wax weyn xasilayaan aanay saadaan lahayn aad buu mahadsan tahay Xisaaq Cabdullaahi oo igala qayb qaadanayay xogta kooban ee telefishinka dhinaca kamaradan waxay kala qayb qaatay Cabdiraxmaan Gaaciro intan xogtan la mid ah dib ugu kulmi doono salaamu alaykum Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121